taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa beeniyay in ciidamada militariga ay ku lug leeyihiin siyaasadda ka oloosan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Afhayeenka ciidanka xoogga Cabdullaahi Iimaan Caynte oo maanta wareysi siiyay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa arrimahaasi ka hadlay. Xaqiiqdii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax saameyn ah uu ku leeyahay ma jirto arrimaha ay ku soo eedeeyeen dowlad goboleedka Galmudug madaxweynahooda. Xaqiiqdii, dowlad goboleedka Galmudug waa dowlad goboleedyada Soomaaliya dowlad goboleed ka mid ah. Waxaan ka codsanaynaa in ay sharafta iyo karaamada ciidanka xoogga dalkana dhowraan ayaga iyo agabkoodaba ay u dhowraan dhammaan dowlad goboleedyada. Arrimaha siyaasadeed ee khilaafka soo dhexgala dowlad goboleedyada ama is-afgaranwaaga waxaan ka codsanaynaa in laga dhowro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida in ay ku yeeshaan saameyn. Taasi waa inaga tahay codsi anagu ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadku waa iskhilaafi karaan, siyaasaddu waa la isku khilaafi karaa. Marka madaxda iyo maamulada waxaan ka codsanaynaa in ay ka dhowraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in khilaafkooda ama isafgaranwaagooda inuu saameyn ku yeesho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mana aha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan u jooga ciidan beeleed, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo matalaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna ka amar qaataa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ka amar qaataan ciidankaas. Waana ciidanka dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliyeed ee qaranka u jooga meel walba dalka ka joogaan.